wiilkeegi gabadha nima wanaagsan hal talaabo waxaan u jiraa furin sida wasiirinta u qaadan neefta saddex darqadood badulaca ku qaado gara anu sidan madul qaadan karo waxay ku gubeen adeer waxaan la lama oran karo tan yar kibirsana wax ku istaagay u baahan tahay kala aamus soo gala guriga naga galo lahaynine haajo soo duur wuxuu ma diyaarad ma nimooday cagaha ku cunay fadhi karimay sidee taamkayga la tagaade gabadheedii orodo gabdhaha la shaqeey meel madayqdo wayna hooyo man qashaa war waa maxay daacadan aan ugu dul furtay oo dadkii la shaqeeyna ma ceeb ay noqotay aniga waligay baa la shaqeyn jiray hooyo farihi baana jajabay nafta naga sii baxaysa iskadinta dawaa caadiye ee gabdhaha maada iska xageen nooga habaareysa wiilkeegi gabadha nima wanaagsana hal talaabo waxaan u jiraa furin sida wasiirinta u qaadan neefta saddex darqadood badulaca ku qaado gara qaalkan inuu ku cajabiyaan u malaynaya sifi ammaad samaysan hadda laga bilaabo waxaan ay xur ayuu iskeylo waan u dhameeyay maxaad sameysay maaniga xaaji oo waliba wad soo indhaadag tahay wiilkaygi maxaa jira gabadhani waa gacan ku dhiigle aa lamay jiray xaaskaygi saddexaad cudid dishay waa iyada xaaji haay ka sii daa kuusee dhabarkayga toogatay adeer haay qaylada naga daa yaray ord gurigii hooyada tag gabadhaydii kuusee masaasaad ahay saaxiibma gacan ku dhiiglaa tahay waa gacan ku dhiigle ma beentayba laakiin maxaa saa u sameysay jacaylkaaga dartii baan u dilay jacayl wanaa ku cuna aniga gabadhani waan ka maseeray sidaa daraaddeedna waan dilay maseero ma waxba dishaa wiilkeygii laba xas oo keliya ku haray wax wanaagsanna ku hadal ilaa iminka waan aamini laayahay waxaan dhacaya runta ma rabtaa aniga waxaan ahay gacan ku dhiigle waxaa soo dhana adiga dartaaba u samaysay wiilkeygii cabsi saa'idaay haysa wallahi way fari wiilkeygii ma saa soo dhanba maxaa jecla wayaan qosol maaha wallaahi hal talaabo waxaan u jiraa furin wiilkeygi saas ha dhihin hooyo qof dhan oo nool oo aniga xaaskayga ahbi dishe xaaji iminka wax walba oo indhamaynaystaji barqad keliya ku hadhay allabaa mahadle waxaan bay taruqada saaxiib ugu dambaynaga maa tegin waynu wada joogaynaa gabdhaayga xaaji ugu cadhasiyay dhaqaaqa saaxiib orod oo adeega noo doon wiilkeygi si degan uu fikir naftu waxay leedahay keligaa noolow war maxaa kaa khaldan iga raal noqon yarta wax xunoo bilaa dhaqana walaalo macasnaan qabtaa haa walaal mahadsani wiilkayga adigoo keliyan ku haystaa isma ilaali hooyo maxaad iigu dhali weyday walaal garabkayga taagnaada wax walba waa qadar kaale waa runta keligay baan ahay waanan ahaan doonaa alla saaxiib booliis fur albaabka booliiska u banay albaabka maxamed deer talaye waxaad ii ogolaatay inaan gabadhan baadho teermay sagaal xag u baadhaya bulbaad waayahay bacdan iyo dhiib waayahay waxani waa maxay anu waxaan ma garanayo waa sunay maxaad ku filaysay sunta suntan waa tii dadka cuntada loogu darayay oo maanaad rabtii inaad disho xaaji aamin anu waxaan ma garanayo saaxiib runta iska sheeg haynabina waxaan ma garanaye waxaad soo socotaba inaad dishaad go'aansatay xaaji anu maxaan kaa dilayaa ii sheeg igu daa arrintan askaraana helnaye indhahaagu ha shaqeeyaan waayahay waxaan maxaad ku filaysay wiilkeygii gabadhani waa miskiin ee wax kala jira saaxiib oradoo adeega aniguba miskiin baan ahay oo waa tin lii dilayo xaaji aamin na aamus xaajigeygaad rabti inaad dishee saaxiib adigana masaasaa tiray bes iga dhe gurigana iga bax